waxaan doonaynaa wixii madaxweyne xaafi uu ku dhawaaqay, waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qayre oo uu yidhi watashiyan isugu soo laabanaynaa, tallaabadaas uu qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno mana qaadanayno. Waxayna ka qayb galeen shirka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, waa qaadacnay reecadeed, haddaana waa qaadacnay, haddaan oga layn lahay, haddaan siyaasi layn lahay, haddaan arrimo bulshoon layn lahay, ma yeelayno mana qaadanayno. Oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay cadaalad xarunta baarlamaanka tahay, madaxweyne xaafu warqad ku soo saaray dekreta baarlamaanka galmudugu ansixiyey, cod aqlabiyeed ku ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo markii loogu tagay odayaasha dhaqanka cadaado afka ugu sheegay, ra-iisul wasaaruhu markuu nooyad uu sheegay inuu sadiidanayn maqaamka cadaado, markuu dhuusamareeb tageyna wuxuu ku qadbeeyey in shirka dib u heshiisiinta iyo midka maamul dhisidda ay ka dhacayaan dhuusamareeb, waxaasina waa cadaalad darro. Waxaan rabnaa dawladdu inay galmudugu wax u qaybiso, inay dadka cadaalad u samayso, inay dib u heshiisiin samayso. Saasaan u baahannahay. Banaanbaxay waa banaanbax nabadeed, qofna caayin mayno, qofna ku xadgudubmayno, laakiin waxaan muujinaynaa cabashada iyo konseenka aan ka qabno dhismaha dowladnimada galmudug qaabka loo dhisayo. Mana aqbalayno dad mudug, dad gaala shirka dhuusamareeb aanan ka qayb galayn, mid kale meel kale lagu qabtaana ka qayb galayn. Waxaan rabnaa cadaalad. War cadaalad ma rabtaan? Cadaaladdaan la deeqdaa? Sabuur siyeeli mayno? War cadaalad darro ma ogoshihiin? Waxaad ogaanaysaan wixii dhibaataha ka yimaada ma dowladda Soomaaliya u laabanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya halkaan uu yimid maqaamka cadaado waa bixiyey, waa ku mahadsanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xarunta baarlamaanka galmudug ka dhigay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay bixisay, waxay dekreto ku bixisay in dhuusamareeb ay tahay caasimadda galmudug, oo aan ku qanacnay. Waxaa nasiib darraa in dowladda Farmaajo aysan hirgelin dekretadii ay soo saartay, oo hadda la rabo in dad lagu qanciyo. Taasna waa diidnay, waa diidnay. Waxaan ku diidnay meesha Ilaahayna dejiyey darteed, waxaan ku diidnay awoodda aan leenahay, waxaan ku diidnay aragtida Ilaahay codka u nasiiyey, waa diidnay. Waxaana leenahay, waxaana dowladda u sheegaynaa 18 bilood aan la diriraynay xaaf iyo xulafadiisii January markay halkaan nooga tageen, 16 bilood dowladda Farmaajo u dhiman. Waxaan leenayaa isku aqri adduun sheegi, wallaahi billaahi tallaahi, 16 bilood in la guraynaa. Haddaad galmudugna inaan la dhisayn haddaan anagu ogolaan, 16 bilood inii hartay, 18 biloodna xaafa korkeena maraya ku duulaya gaalkacay dhuusamareebinta u dhaxeed. Mana rabno in dowladdana dhibaatana kala gaarto oo aan issababsanno. Annagana ma rabno inay cadaalad darro la kulanno, galmudug inay duntana ma rabno. Waxaan rabnaa maqaamka cadaado ayadan u baahannahay bis only. Haddaan weyno galmudugna dhulka hadday taala laga qaadi maayo, dowladda Soomaaliyana hadday cadaalad darran ugu samaydo, qof cadaalad darraad ku samayda awalaada khayrka sugayn. Waxaan rabnaa, waxaan ogolnahay madaxweynaha, waxaan ogolnahay dowladda, waxaan ogolnahay ra-iisul wasaaraha soo dhaweynay, haddaan ogolnahay inoo yimaadaan. Waxaan rabnaa cadaalad, in galmudug lagu dhiso. Haddii la waayo wixii calaamad su-aalo ka yimaado, dowladda mas-uuliyaddaasu laabanaysaa. inay caasimada galmudug ay dhuusamareeb tahay maalin uu sheegay, waraaq ma qorin, wayna shaqaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuuse madaxweyne ahayn? Miyuuse qowl lahayn? War dowladdii federaalka hadday been sheegayso, annagoo shacaba maxaa naloo maleeya? Misee yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa annagoo shacaba. Miyaa shaqay annagoo dowladda federaalka waa la shaqay jirnay? Maanta wixii laga bilaabo waxaa ii saara Xasan Cali Qayre. Xasan Cali Qayre socdaalu galmudug ku maray, cadaadu yimid, been ayuu naga sheegay. Markuu tegay dhuusamareeb ku laabtay wuxuu yidhi galmudug aan la soo heshiin, annaga nalama heshiin, annaga runnoo ma sheegin, annaga go-aan islamaanaan gaarin. Galmudug in la nabadaynaayo, in dadka beelaha la iskugu yeerayo, in nabadda galmudug laga shaqaynayn buu u sheegay odayaasha reer Xaaji Saleeban. Intaa ka bacdigeedna waxaa la ii sheegay inuu dhuusamareeb ka yidhi dadka qayliyaaya ma loo joojinaayo, maamulka galmudugna wuu dhismaaya yidhi. Haddii Qayre u soo tagay xamar uga yimid inuu dumiyo maamulka galmudug, uu uga yimid inuu dumsho, hadda garabkuu ku qaaday maxal magaaluuna qabtay ha ogaa.